شعبي تاجر سن حسبي من لو يعدو إلا لاسعانوت دادكاسي داد دي قبيل ميهاين داد شعبي تاجر سن حسبي هاين سوغو هيلي كيري شعبي سومالي لان او قبلو دور دن وحو قبيل دي دو دو قليا مبقران ايو وده حوينوه وكباق سن كيري ان حالة دن اينو قارنو بلسة وامد ده حساب تنكيسة يلان ايسا اللي بان برخد ورو كمي ده مدن ياشا قلاها وكيلة ده سومالي لان كنصو بحي حسبي معارد كا ودني ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee waqti xaadirkan ee dalka ka taagan dhalinyaro uu sheegay in lagu xiray banaanbixii dhawaan banaanbixii habeen hore ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sidoo kale waxa uu ka hadlay xildhibaanku masuul ka tirsan xukuumadda Soomaaliland kaasi oo musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani ku eedeeyay inuu haysto ciidan beelada geesta kale xildhibaanku waxa uu sharci darro ku tilmaamay muddo kordhinta ay sameeyeen wadanayaasha golaha guurtida Soomaaliland desaan la soconay Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa jiray khilaaf sharciiga iyo dastuurka dalka taabanayay salaac socoteen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi waxa madaxweynadeedu ku dhamaa 13kii November go'aankii xisbiga mucaaradku oo de go'aankii habeenkii dhaweeyd ay baahiyeen ay saxaafada iyo shacabiga reer Soomaaliland baa u baahiyeen san arkayseen de ma jirin ergo mucdan oo runtii la oran karo ergaygu sunuhu leeyahay bay lahayd laakiin niman de odayaalo oo aan shir weys la qaameen ayaa jiray nimankaasina de waa ku yagu hadlay marka halka waxba kuma jiro aan de ka sheegi karo ergada laakiin waxaan sheegi doonaa oo de aan isleeyahay tilmaan bay mudan tahay in la sheego waxa weeye in xukuumaddu ama ciidanka biliisku ay dad badan oo shacab ah oo aan runtii wax allaale waxay geysteen aanay jirin in la xidhay labadii habeen ugu dambeeyay gaar ahaan gobolka Burco oo ogeydeen hablo aad u dhalinyaro ah oo inaan ka mid ah arkayseen shalayna la wadaagtay social media tacadi loo geystay runtii arrinkaasi milgaha siyaasadda iyo dhaqanka iyo amniga toona kuma jiro runtii qof doonaya inuu dareenkiisa cabbiro oo si milgalo cabbiro in xarig iyo tacadi loo geysto waa run oo de xukuumaddu waxay ku joogtay waa kalsoonida shacabka iyo xalaalnimada shacabka xalaalnimada shacabku waxay leedahay de waqti go'an waqtigu wuxuu ku eekaa 13kii November madaxweynaha marka waxaa looga baahnaa inuu keeno xal iyo heshiis siyaasi ah ma ahayn in de xaaladda noocan ah in maanta aynu arkayno inuu dalka gaarsiiyo waxaan aad ugu xumahay inaynu 30 sano in ka badan maanta aynu garan laanay xukuumadda maanta joogta waxaynu ka dhaxli doono waa ogtiin khilaafka bulshadii iyo shacabigii maanta dhex taagan waa ogtiin dadku siduu maanta u kala roobay waa ogtiin in dumarkii oo ah meelaha ugu nabadda iyo ugu amniga jecel maanta TV-diina ay fadhiyaan oo dadkii dad qabaa'il u kala qaybsan laga dhigay runtii aad baan uga xunnahay in maanta halkaa la soo gaadho waxaanan qabaa madaxweynuhu uu ka baaqsan karay in xaaladdan aynu gaadhno balse waa mid de xisaabtankiisa yeelanaysa runtii annagu fikir ahaan haddaan nahay xildhibaanadii mucaaradka la aragti baanu ahayn xisbiyada mucaaradka ahaa waxay soo jeediyeen baanu runtii la qabnay qaybna waanu ka ahayn su-aal kale ku weydiiye saaka waxa hadlay wasiirka tirsan xukuumadda Soomaaliland waxa uu sheegay in musharaxa xisbiga wadaniyeed aadna ka soo baxday uu haysto ciidamo beeleed isla mar ahaantaana ay tallaabo ka qaadi doonto xukuumaddu ma qabtaa aragtida ah in musharax ciro uu haysto ciidamo beeleed aad baan ugu xumahay kelmadaha noocaas waa kelmado dee ku soo noqnoqday waana kelmado aana soo oranaysa maskaxda ma soo maraan oo afkun baa ka bartay musharax cabdiraxmaan ciidan beeleed buu rusanayaa iyo ciidan buu meel heblaayo ka keensanaa war waa arkaysiin shacbiga taageersan xisbiga min low yacaddo ilaa laascaanood dadkaasi dad de qabiil may ahayn dad shacbiga taageersan xisbiga ahaayeen isagoo heli karaya shacbigii Soomaaliland oo gobollada oo dhan wuxuu qabiil
دي دبدا او غليي مبا غرانايو منا هادل ملغله هادلكاسي ما يلانايو سامين دي ان سليهي وحبو مانتا حكومه لكن سوى ابابلدا حكومه ودو اي دونيشي اني بلشدان كو كلا كيسو او اي بلشدان كو كلا كحايسو سي قبيلة او كلا كيسو عبد الرحمن وحان سليهي منا اودن منا اودن دونو انو او باهدو تاغيرا ايدن بيلاد كورنتو اسباب wax lagu kordhiyay leedahay qodobo la raacay leedahay dastuuriga tii halka lagu sameeyay qarqoosh baahay ma ahayn mid sharciga waafaqsan marka deegu ridi meeshii dafka inay sharci ahayd halka ka soo baxay waxa ahayd su'aalahan aad weydiiso madaxweynaha weydiiso madaxweyne madaxweynadkaaga ba dhamaaday 13kii November shacabigi iyo xisbiyadii mucaaradka ahaana deewey naqdiyeen maxaad ugu tala gashay inaad isaga weydiisaad maanta in halkan maanta mikrofoonada ay la fadhidaan oo dadka ay magaranaysaa xilbanaanada ay xijisan ma hayne dawladda weydiiyey soo galaha guurti ma aha golaha sharciya iyaga ka hadli maayo sharcinimada laakiin waxaan ka hadlay wixii ka soo baxay waa maxamed xan abdullahi maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishanka CBA hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لا بعد تم بعد كوش بنكرتها